شن حبة مدح كجرف تان حتى الذين حرميو إسكدة بالواح كله حتى الذين حرميو ويا دولة بنت لنا واسع هذي وضيع شب بيلون واسع الحين هذا وين هيا تليا شقار بروس وديني booqasho aan ku booqareenay ciidamada Puntland oo xeebaha Puntland amaankooda sugayay qayb ka mid ah ciidamadaas oo shaqadoodi shaqo maalmoodkoodi ku dhex jira ayaanu ugu nimid deegaanka ina xalane oo u dhaxeeya dhinowda digdig dhinowda qoryoweyn iyo meesha laga ina xalane bal waxaan rabceel dhanaane waxaan rabnaa bal inaad naga warantaan qaabka shaqadu in ku socoto meesha wax idin marayaan iyo sidaad maanka u sugeysaan iyo wax caqabada maaragtay aad la kulanteen bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiye wax caqabadaha ma jiraan shaqadeedu waxay socotaa si fiican annagu waxaan ka hawlgelinay ilaa iyo garacad iyo meesha la yiraahdo galhagoog annagu hadda waxaan ku sugannahay inaan xalane ilaa dhinada qoryoweyn ilaa inaan xalane ka hawlgelin ciidamada kale xagga shay naga jira ilaa galhagoog xaaladu wax caqabadaha ma jiraan maasha allah waa fiicannahay waxaan rabnaa inaan ammaan ka sugno oo meeshan waxa weeye aysan waxa weeye dadkaas nabadiidka oo waxa weeye burcadda aysan meeshaa ka bixin oo aysan caqabad iyo dhibi shidaanaga nala soo gelin waa fiicannahay waxaan u hoggaansannahay amaamiirtii dowladda Puntland iyo isimada dhaqanka iyo ay soo saareen iyo odayaashu ayadaan fulinaynaa ayadaan waxa weeye ku hawlgelaynaa marka maasha allah wax caqabadaha ma jiraan hawlgalkuna waa socdaa aad iyo aad bay u mahadsan tihiin hawlgalka aad ku jidhaan oo aad dadkiina iyo deegaankiina ugu shaqaynaysaan waa sida aad ciidanku ahaydeen waa sidaad tuutaa u gashateen waxaa laydinka rabaa haddii alla idmo har iyo habeenba inaad sidaa u taagnaataan waxaanad haysataan mandate cid allaala ciddii falkaa ku guda jidha oo aad qabataan mandate buu haystaa haddaad shan xaba madax kaga rufutaan xataa laydin xirmayo iska daabal wax kale xataa laydin xirmayo waayo dowladda Puntland waa saxiixday odayaasha beeluun waa saxiixeen hadda waan hayaa taliyaasha qaar baan usoo diray saxiixii arrimahaas maaragtay lagu mamnuucayay ciddii lagu qabto ama wax lagu gaarsiiyana ay ku ahayd cid hudura oo aan cidna xaqu lahayn mandatka haasa haysataan shaqo wanaagsan baad haysataan ilaahay baa idinla garab gelaya sidaa shaqada u wada annaguna mar kasta meel kasta aad joogtaan baahidiinna iyo maaragtay waxaan ka shaqaynaynaa sidaan hadba idinla wixii idinka dhimaan idinkugu keeni lahayn sidaan maaragtay idiin dhiirigelin lahayn sidaan idiin garab taagnaan lahayn baan hadda u soconaynaa ciidamada kale oo ilaa iyo hadda waxaan u socdaa galhagoog ilfuuxshaan tegi doonaa meel kastaan tegi doonaa haddii alla idmo ciidan joogo waxaanu rabnaa waxyaalaha la sheegayo nooc kasto ay yihiin wax allaala wixii ka shaqaynaya nabad darro wixii ka shaqaynaya daroogo wixii xumaan ka shaqaynaya intaasba amar baad u qabtaan waxaad waajibka aad wadataanna waa sidaas aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu